asxaabta meel walba oo joogtaan ku soo dhawaada sheekadii xiisaha lahayd miyaan qarsadaa mise waan qirtaa qaybtii hore waxa ay inoo maraysay Xafsa aabaheed ayaana loo sheegay maalinka kale ee la ballamay iyo goobta iyo waqtiga lagu ballamay asagoo dhoola cadeynaya ayuuna ku laray hadalkii insha Allah wuxuu waqti isguraba waxa la gaaray maalinkii ballanta laakiin mar kale ayaa goobtii laga waayay Xafsa aabaheed ergo ayaa hadana loo diray si ay uga warkeenaan ergadii ayaana u tagtay weydiisayna sababta uu uga baaqsaday golaha tolow muxuu markaan ku jawaabi doonaa mase ka guuleysan doonaa odayaasha walow ay iibsan yihiin kuna soo dhawaada qaybtii 9aad Xafsa aabaheed ayaa ergadii u sheegay in weli uusan helin xaal marintii loo ballan qaaday uuna dareemayo in sumcadiisa meel looga dhacayo sidaa awgeedna uusan damiirkiisu siinayn inuu hor fariisto dadkii sidaa u bahdilay haddii xaalku uu sidan ku sii socdana ay noqon doonto godob kale ee uu tirsado oo ay odayaashu beesha asaga ka galeen ergadii ayaana dib ugu laabatay madashii shirka una sheegay odayaashii wixii ay kala soo kulmeen Xafsa aabaheed odayaashii oo ay ku farabateen xujooyinka uu marba marka ka dambeysa uu soo hordhigayo ayaana u sheegay ergadii inay ku laabtaan una sheegaan in xaal marintiisu ay ku diyaarsan tahay goobta uu shirku ka dhacayo isla markaana uusan bilaaban doonin shirka asagoon qanacsanayn ergadii ayaa hadana dib ugu soo laabatay Xafsa aabaheed ayagoo u sheegay wixii la soo faray Xafsa aabaheed ayaa si heer sare ah hadalka ugu qancay balse diiday mar kale inuu aado madasha shirka ergadii oo la yaaban hadalkiisii misana garan la xujada uu markan keeni doono ayaana weydiiyay sababta wuxuu u sheegay in qofka qaladka laga galay uu asagu yahay sida awgeedna uu ku qanacsan yahay xaal marinta balse xaal marintu ay ka horeyso raaligelintaane uusan weli ka haysan sida awgeedna uusan doonaynin inuu la shiro dad uu eed ka tabanayo ergadii ayaa sidii caadada u ahaydba dib ugu laabatay madashii una sheegay odayaashii halka uu xaal marayo odayaashii ayaana isku waafaqay in ay soo raaligeliyaan balse odagii gabadha doonayay oo aad uga carooday arrinka maadaama uu markii labaad madal uu soo agaasimay lagu kala dareeray ayaa u sheegay in uusan doonaynin inuu soo raaligeliyo ninka isla weyn uuna iman doono goobta marka uu shirku bilowdo sida ayuuna uga haray odayaashii kale dhammaan odayaashii ayaa soo aaday halkii uu ku sugnaa Xafsa aabaheed ayagoo si laab furan u salaamay una raaligeliyay Xafsa aabaheed ayaana aqbalay raaligelintii aadna ugu soo dhaweeyay goobta asagoo ugu baaqay in haatan uu ku niyadsan yahay in uu shirka ka qayb galo lana furo shirka odayaashii oo iska ilaalinaya in ay xujo dambe xagiisa uga timaado ayaana u sheegay in ugu horeyn ay guddoonsiinayaan xaal marinta inta uusan shirku furmin laakiin Xafsa aabaheed ayaa u sheegay in xaal marinta ay dib ugu dhigaan muhiimaduna uu shirku yahay sida awgeedna ay horumariyaan shirka maadaama uu waqtigu sii gurayo odayaashii ayaana shirka ku bilaabay arrimo beesha ku saabsan iyo lacago qaaraan ah oo beesha lagu taageerayo si micnaha shirka ay uga dhigaan mid beesha quseeya balse waxay ugu danbeen u soo dhaadhaceen muhiimadii shirka ayagoo ku eedeeyay in oday ka mid ah kuwa beesha ugu sumcada badan uu u diiday gabadhiisa taana ay ku tahay sharafadhac iyo qalad uu ka galay Xafsa aabaheed ayaa u sheegay in sida ay hadalka u dhigeen uu qaldan yahay maadaama uusan asagu marnaba u diidin gabadha balse ay gabadhu diiday odayga taana uusan wax qalad ah ku lahayn asaga odayaashii ayaa ugu jawaabay in gabadha beeshu ay
yihiin kuwa ay waalidiintu rabeeyaan doonista waalidkuna ay qasab tahay in ay fuliyaan ayagoon lahayn wax doonis xor ah oo ay ku diidi karaan go'aanada duqeyda. waxayna sidoo kale u sheegeen in asagoo nin rag ahba uu guurkiisa ugu horeeyay uu aabihii soo agaasimay weliba asagoon doonaynin si baarinimo lehna uu u guursaday asagoo fulinaya amarka waalidkii halkaana uu ugu dhashay wiilkiisa curadka. taa mid la mid ahna ay tahay midda maanta asaga haysata gabadhuna ay qasab tahay inuu bixiyo hadiiba loola diyaar yahay gambadii laga geyn lahaa gabar midda ugu sarraysa. xabse aabaheed hadalkii ayaa ku xirmay maadaama tusaale aanu geed looga gabadaahi jirin lasoo hordhigay in cabaar ah ayuuna aamusna asagoo ka fekeraya sidii uu waxyeeli lahaa. asagoo weli isku maqan ayaa waxaa goobtii soo galay odagii gabadha doonaya asagoo weliba wejigiisa ay ka muuqato carro aad u daran. goobtii ayuuna dhankiisa ka fadhiistay asagoona cidna la hadlin. waxa uuna qayb ka noqday odayaashii kale ee goobta ku sugnaa ee sugaya jawaabtii xabse aabaheed. dhowr daqiiqadood oo uu sii aamusnaa xabse aabaheed kadib ayuu madaxa sare u soo qaaday weydiiyeyna odayaashii midka uu yahay odayga doonaya inuu guursado gabadhiisa. waxayna u sheegeen odaygii kaasoo markii la inshaaray bilaaba inuu dhoola cadeeyo. xabse aabaheed oo hadalka qaatay ayaa u sheegay in odaygaas uu ka mid yahay beesha kana tirsan yahay odayaasha oo godobta ku haysto welina uusan raaligelin ka helin sidaa awgeedna uusan marnaba gabadhiisa siisanayn nin aanba garanaynin qiimihiisa iyo sida loo soo dhaweeyo reeraha xidadka ah. odayaashii oo garaystay hadalka ayaana ku wada jeestay odagii gabadha doonayay waxayna u sheegeen in ay waajib tahay inuu raaligelinta bixiyo maadaama ay dhammaantoodba bixiyeen asaguna uu ayaga uun ka tirsan yahay. odagii ileen waa nin dan leh wuxuu soo aaday dhankii uu fadhiyay xabse aabaheed waana uu raaligeliya laakiin xabse aabaheed ayaa cod dheer ugu sheegay in raaligelintan uusan aqbalin maadaama ay tahay mid lagu soo qasbay uuna la yimaado raaligelin uu kaga qanci karo markaa wixii ka dambeeyana ay isla meeldhigi karaan arrimaha guurka. waana uu ka istaagay goobta asagoo isu u diyaariyay bixitaan. odayaashii ayaase u sheegay in uu fariisto wax walbana la xalin doono wuxuuna ugu jawaabay in ay waajib ku tahay odayga in uu gurigiisa gogol dhigo dhammaantoodna ay halkaa isugu tagaan markaa kadibna uu la yimaado raaligelin la aqbali karo markaasoo uu ka aqbali doono balse uusan marnaba ku qanci doonin. raaligelin nin madasha haatan la fadhiyaba ku soo galay salaan la-aan iyo santaag taasna uu u arko mid uu danihiisa uun ku fushanayo raaligelintan beenta ah. odayaashii ayaana ku raacay xabse aabaheed go-aanka kuna xukumay odagii gabadha doonaya in mar saddexaad uu gogol dhigo si ay cizi iyo sharaf ka muuqatana uu u martiqaado oo u marti sooro odayga uu doonaya in uu la xidido raaligelin uu ku qanci karana uu siiyo. tolow maxaa ka soo bixi doona madasha kale ee lagu ballansan yahay mase u muuqataa in xabse aabaheed ugu dambeyn laga guuleysan doono? waxaa qoray bogga geeraarada waxaa idin soo jeediyey Dara News. la socda qaybta xigta mahadsanidin.